ismaqal iyo daawasho wanaagsan akhyaartaha wada nagala socotay halkani wadooya dheer media waa maalinnima axada taariikhdu waa 30/8/2020 qodobada aad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Ciid Cabdullaahi Deni oo ciidamo badan iska soo hormariyay kana soo degeen hadda magaalada caasimadda dalka Muqdisho magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha farmaajo uu iska ilaalinayo laba arrin maxayse yihiin labadaasi arrin ciidanka xoogga federaalka Soomaaliya oo la sheegay in uu fashiliyay weerar al-shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah xafiiska UNISOM ee Soomaaliya u gudbisay qaramada midoobay iyo sababta iyo xog ku saabsan Shariif Xasan Sheikh Aadan oo abaabul ka dhan ah filla Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jaanalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynaha Puntland Ciid Cabdullaahi Deni ayaa ciidamo tiro badan iska hormariyay kuwaasi oo hadda ka degay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Ciid Cabdullaahi Deni oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa iska soo hormariyay ciidamo sugaya amnigiisa inta uu joogo caasimadda dalka ee Muqdisho. Warbaahinta Puntland ayaa goorsii horreysay waxa ay baahisay sawirada askar ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo aada u qalabaysan hubka culus iyo midka fudud labadana ku hubaysan kuwaasi oo kusii jooda magaalada Muqdisho. Ciid Deni iyo Axmed Madobe oo dhankiisa kusoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa wada hadalalaleh madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo ka wada arrinsanaya xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka inagu soo aadan ee la rabo inay dhacaan dhammaadka sannadka 2020 iyo bilowga sannadka 2021. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in wufuudka kala socota labada dhinac oo hor u dhac u ah labada madaxweyne ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka wada tashiga ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxa uu ka dhacaya xarunta Xalane oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo sida xogihii u dambeeyay ee soo gaaray ay sheegayaan. Dhinaca kale xoga aanu helay ayaa waxa ay sheegaysaa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada halka Deniina uu degi doono gaar u ah oo u dhow madaxtooyada filla Soomaaliya. Arrimahani ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyada oo xiisada u dhaxaysa dhinacyadani ay ka dartay kadib shirkii Nuusamar Reeb Saddex oo ay ka maqnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Inkasta oo markii dambe isu soo dhawaansho la dareemayo kadib markii garowa ay ku kulmeen Axmed Madobe iyo Deni baaqna ay soo saareen baaqaasina ay soo dhaweeyeen saddexda madaxweyne maamul goboleede iyagu ka qayb galay shirkii Nuusamar Reeb. Sidoo kale waxa ay warkay soo saareen Deni iyo Axmed Madobe ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay la hadleen aynu xilligani u socdaan magaalada Muqdisho arrintaasi oo la dareemayo in ay muujinayso isu soo dhawaansho sidii hore ka duwan. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan weli soo magacaabin ra'iisul wasaaraha dalka ee isaga looga fadhiyo ayaa waxaa lagu macneynayaa inuu arrimo dhowra iska ilaalinayo madaxweynuhu si uusan ugu degdegin ama isaga oo aan ka baaran degin uusan ra'iisul wasaare aysan wada shaqayn karin uusan u magacaabin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iska ilaalinaya laba arrin oo cawaaqib siyaasadeed oo wanaagsanayn ku yeelan kara haddii uu magacaabo ra'iisul wasaare cusub iyada oo aan laga gudbin labadaasi qodoba sida ay ila wareedyo ka tirsan filla Soomaaliya noo sheegeen. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in la magacaabo marka laga heshiiyo habka doorashada dalka oo u xayiran madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo la filayo inay Muqdisho yimaadaan maanta ama berito. Shirka ay Muqdisho ku yeelanaya labada madaxweyne goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga filayaa heshiis siyaasadeed oo la xidhiidha doorashada waxa aana kadib la magacaabi doonaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso ee waqtiga aad u yar xilkiisu yahay.
madaxweynaha ayaan doonaynin in uu magacaabo ra-iisul wasaare ka hor heshiiska doorashooyinka dalka laba sabab dartood kow madaxweynaha waxa uu doonayaa inuusan ra-iisul wasaaraha cusub wax kaalin ah uusan ku yeelanin dooda doorashada uuna xilka qabto iyada oo taas heshiis laga gaadhay oo shaqadiisa ay tahay oo keliya inuu fuliyo si uu uga fogaado khilaaf la mid ah kii xasan cali khayre xilka looga qaaday hase yeeshee waxa ay tani sidoo kale miiska jaangoynta siyaasadda soomaaliya ka saaraysaa beelaha hawiya sida uu qaba cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe laba madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu hadda haystaa xulufo ka kooban xildhibaano guddoonka baarlamaanka qabiilo iyo maamul goboleedyo oo dhinac kasta uu isku dayayo in uu kaalin ku yeesho magacaabista ra-iisul wasaaraha haddii uu ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo iyada oo aan doorashada laga heshinin waxa uu weyn karaa dhinacyo badan oo uu u baahan yahay iminka sidaasi darteed waxa uu doonayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha xilli uusan garabkooda usii baahnayn labadani ciyaar siyaasadeed ayaa waxa ay ka socotaa fidla soomaaliya waxa ayna dhammaan doontaa oo keliya marka heshiis rasmiya laga gaaro doorashada soomaaliya taasi oo madaxweynuhu uu si weyn ugu xisaabtamayo inuu meel iska mariyo isaga oo aan ra-iisul wasaare soo magacaabin si aysan taladu uga baahin dhanka kale dowladda federaalk soomaaliya ayaa dacwad ka dhannaa xafiiska unisom ee soomaaliya waxa ay u gudbisay qaramada midoobay dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegtay inii la gaaray waqtigii dib u qiimeyn lagu samayn lahaa waajibaadka xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya oo ay dowladdu ku eedeysay inuu yaryahay awoodaha uu ku bixiyo taageerada siyaasadeed iyo caawimaad ee farsamo ee ku saabsan ajandayaasha dowlad dhisidda ee soomaaliya xilligani lagu jiro qoraalka soo baxay danjiraha soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay oo loo gudbiyey madaxweynaha golaha qaramada midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska unisom uu hoos u dhigo tallaabooyinka horumarka ee ay samaynayso dowladda federaalk soomaaliya iyada oo taa beddelkeedana uu xafiiska warbixinadiisa saddexda biloodlaha ah uu ku sheego ficilada dhacdooyinka iyo waxyaabaha khilaafka ku salaysan ee ka jira dalka inkasta oo ay jiraan horumar ay dowladda federaalk soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii ugu dambeysay unisom waxa ay u muuqataa inaysan faafinaynin dadaalka iyo himilooyinka la xaqiijiyey ee dowladda federaalk soomaaliya ay ka waday dhulka tani waxa ay sababtay in howlaha ergeyga ay noqdaan kuwa falcelin ka sameeya dhacdooyinka iyada oo ay yartahay awoodda ay ku bixinayso taageerada siyaasadeed iyo caawimaad farsamo oo ku saabsan natiijooyinka muhiimka ah ee aasaaska u ah ajandaha dowlad dhisidda soomaaliya ayuu yidhi danjiraha soomaaliya ee qaramada midoobay abuukar baale dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in ay ku baaqayso in la ilaaliyo madax bannaanideeda lagana digtoonaado in lasoo farageliyo arrimaha siyaasadda ee soomaaliya gaarka u ah sida doorashooyinka dhanka kale madaxweynihii hore ee maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya sidoo kalena soo noqday wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk soomaaliya shariif xasan sheekh aadan ayaa waxa uu ka wadaa magaalada muqdisho abaabulka dhana fila soomaaliya madaxweynihii hore koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan ayaa magaalada muqdisho ka bilaabay abaabulka dhana dowladda madaxweyne farmaajo isaga oo kulamo kala duwan la qaadanaya waxgaradka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka sheekh aadan oo ah guddoomiye ku xigeenka madasha xisbiyada qaran ayaa sannada kadib soo gaaray magaalada muqdisho kadib markii looga itoal roonaaday doorashadii koonfur galbeed waxa uuna hadda wadaa qorshe uu ku diiday yahay in muddo kororsi ay dhacdo isla markaasina doorashada waqtigeeda aanay ku dhicin wararka qaar ee aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in shariif xasan uu kulana ka dalbaday madaxweyne farmaajo si uu ugu gudbiyo walaaciisa ku aadan inaan dalka qalalaasan loo horseedin isla markaasina si rasmiya loogu dhaqmo dastuurka dalka doorashadana ay waqtigeedii ku dhacdo sidoo kale xoga aanu ogaanay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan oo horeyna usoo noqday wasiirka maaliyadda ee dowladda soomaaliya in uu ku wajahan yahay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay halkaasi oo uu ku casumay madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen
شريف حسن أي السياسي سامي حق كل سياسة الصومالية وحقنا هذا قدامي وياي حزب أور صعد أو أي كم من الزين سياسيين بدروا هريد ذلك حلال وغصغتي أنكم باللون وحمال إنما ببرت أو أمال أحد كسو وجان مجال ذا مقدش عاصمة ذلك مدحوين يا شمام الجبل ذي ذا بطلان يا جبلان كواسي أشر أي دوان كيشن مجال ذا جرو وكسو صار جوانا ذاسنا وحكم ذا قضب شيء إن مدحوين يا شو الديار ويهن إن تجان مجال ذا مقدش سأي الله شرنا مدح ذا الدولة ذا فدرال كالصومالية وجا من أي مدحوين محمد عبد الله فرماجو مدحوين يا شبتلان يا جبلان سعيد عبد الله دني يا احمد محمد اسلام احمد مدوبي هي مالني مدى بريدا سر رسمي وحا وجهين مقالده مقدشو وحانا قلبت مقالده مقدشو سوغاري ciidamo يا وفتي هرب بحنيا او مدحوين بتلان سعيد عبد الله دني كواسي او كسو دولي مقالده غرو اسلام مركزنا او سياس لا حي ماشي ودغيلا مدحوين دني وفتيغاني كسو ده بتلان قلبت سوغاري مقالده مقدشو ايا وحا لا شيغيا اني دغينا ميل كميدا مقالده galada muqdisho iyaga oo aan degin xarumaha dawladda ciidan ayaa waxa la sheegaa inuu ku dhashay magaalada muqdisho sidoo kale uu ganacsade ka ahan jiray sidaasi darteed asaga ayaa la sheegaya inuu codsaday in xaafadaha magaalada muqdisho mid ka mid ah uu iska dago oo uu sameeyo degin xarun dawladeed maadaama oo isagu uu wato ciidamo ku filan ilaalintisa sida ay sheegeen waftiga hor u baxayada oo Ciid Cabdullaah Deni ciidamo tiro badan ayaa waxa la sheegaya inay la socdaan waftiga uu soo diray Ciid Cabdullaah Deni sidoo kale maalinnimada berrito ayaa iyadana la filayaa in ciidamo kale ay imanayaan oo ka imanaya dhinaca Puntland deegaan kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isagana la sheegaya in ugu dambeyn caawa ama berrito subaxii ay ciidamo gaaro oo tababaran ka degayaan magaalada Muqdisho kuwaasi oo isagu isku ilaalinayo sida ay warar ku sheegayaan Axmed Madoobe iyo dawladda ayaa waxa aan horay u feeneen xiriirka labada dhina sidaasi darteed mar walba waxa uu ku jiraa is ilaalin xoogan isaga oo ka cabsi qaba in ay dawladdu isku daydo inay qabato Axmed Maxamed Islaam oo dawladda ay saar isku feeneen ciidamo si gaar ah u tababaran oo ah kuwa Jubbaland ayaa la sheegaya in galabta la diyaariyay ilaa iyo caawa ayna ku wajahayeen magaalada Muqdisho Axmed Madoobe ayaa la sheegaya inuu asaga loo qorsheeyay inuu dego madaxtooyada Soomaaliya halkaasi oo ay ku ilaalinayaan ciidamada dawladda iyo kuwa asagu sida gaarka u wato labadani madaxweyne iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegaya inay shiri doonaan madaxweynayaashan ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo markii ay garow ku shirayeen ay la soo hadleen ayna u sheegeen arrintaas sidoo kale kulankan waxa soo dhaweeyay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee kala Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudugga waxa suurtagal ah inay iyaguna magaalada Muqdisho yimaadaan saddexda madaxweyne ee ka qayb galay shirkii dhusamareeb saddexda si shir loo dhanyahay oo madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku mideysan yihiin mar kale lagu qabto magaalada Muqdisho dhanka kale xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle ayaa waxa la sheegay in maanta ciidamo lagu orgoyay xildhibaan Sharmaarka Xasan Axmed oo ka mid ah golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay guddiga xalayto madaxweyne waare uu u magacaabay soo diyaarinta qaabka loo soo xulayo baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle xildhibaankani oo wareysiisiyay idaacadda ka ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in guddiga la magacaabay ay tahay mid aan saxnayn sidaasi darteedna guddigaasi laga noqdo ay u baahan tahay waxa uu ku eedeeyay madaxweyne waare guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Ciise in ay waafduuban yihiin baarlamaanka oo shaqadii laga sugayay ay howlgab ka dhigeen xildhibaan Sharmaarka ayaa waxa kale oo uu sheegay in aysan ogolaan karin Sadbuursi iyo iskoorkeeni dabeelaha Hirshabeelle isaga oo tusaale u soo qaatay guddiga farsamada ee xalay la magacaabay ayna dad badani kasoo horjeedaan ay u badan yihiin dadka soo jeeda shabeellada dhexe taasina ay muujinayso in beelaha aan loo qaybinin ee dhinac loo buuriyay sida uu sheegay wuxuu sheegay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare inuu doonayo inuu waqtiga kororsado sidoo kalena waxa uu olola ugu jiraa sidii mar labaad loo soo dooran lahaa shaqada keliya uu hayo waa sidii isagu meesha uu u sii joogi lahaa balse maslaxada maamulka Hirshabeelle kama arriminayo mana khusaysa arrimahaasi ayuu xildhibaankani sheegay sidoo kale wuxuu sheegay in xarunta baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta la rabay inuu shir ka qabsoomo subaxii hore la soo toosay iyada oo ay ciidamada halkaasi ku go'an yihiin loona diiday in xildhibaanadu ay halkaasi galaan
dhanka kale beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in la siiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee la soo magacaabi doono ila xog ogaal oo aanu helay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in beel ka mid ah beelaha hawiye ugu waaweyn ay si rasmi ah u shaaciyeen in ra'iisul wasaaraha uu madaxweyne farmaajo soo magacaabi doono uu beeshooda yahay inkasta oo weli madaxweyne farmaajo uusan ku dhawaaqin shaqsiga la shaqayn doona oo una xushay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka haddana waxa ay sheegayaan in ninkani uu noqonayo mid iyaga beelahooda ka soo jeeda madaxweynahan arrintaasi ay ka dhammaysteen xogahaana Soogaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweyne farmaajo uu magacaabi doono uu yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii ku meel gaadhka ahayd ee uu hoggaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa uuna noqonayaa sida la sheegayo Cali Maxamed Geediye ninka loo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka beelaha hawiya gaar ahaana beesha Habargidir ayuu kasoo jeedaa Cali Maxamed Geediye waana beesha iyadu sheegtay in madaxweyne farmaajo ay kala saxiixdeen in uu noqon doono ra'iisul wasaaraha mid kasoo jeeda deegaanadooda si kastaba ahaatee Cali Maxamed Geedi ayaa beesha uu kasoo jeedo laba habeen oo isku xigtay waxa ay ku quraan saartay magaalada Muqdisho isla markaasina madaxweyne farmaajo waxa uu u sheegay in isaga uu xilka u magacaabi doono waxay sheegeen inay u duceeyeen Cali Maxamed Geedi sidoo kalena ay xilka ku garab taagan yihiin madaxweynahana ay arrintaasi kasoo dhameeyeen laba habeen oo isku xigtana ay quraan ku akhrinayeen Cali Maxamed Geedi dhanka kale odayaal maanta doonayay inay u safraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho odayaal dhaqan oo ka socday beelaha hawiya isla markaasina uu hoggaaminayay nabadoona maxamed xasan xaade ayaa waxaa loo diiday in ay maanta gaadhaan deegaanada Soomaaliland iyada oo loo celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho odayaashani ayaa waxa ay ku wajahnayeen magaalada Hargeysa balse diyaaradii ay ka raaci lahaayeen Muqdisho ayaa waxa ay ku wargelisay in Soomaaliland ay uga digtay inay soo qaado sidaasi darteedna aysan qaadi karin mid ka mid a odayaashaasi oo lagu magacaabo Muxyiddiin Xasan Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Hargeysa ay u aadi rabeen xallinta dhib ay geysteen dhallinyaro kasoo jeeda beelaha hawiya oo ku xidhan magaalada Hargeysa Muxyiddiin Xasan Afrax ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay dadka u xiran Hargeysa qaarkood ay xabsiyadii lagu xukumay dhammaysteen haddana ay iska sii xidhan yihiin